Isbortiga adduunka wuxuu noqday lacag, ciyaartooda waxay gateen diyaarado qaasi u leeyihiin. Ciyaartooy badan oo isbortiga adduunka ayaa naftooda ku waayay diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa oo shilal ku dhacay naftooda iyo sidoo kale tobanaan kale ee galaafsatay. Waxaan ugu dambeeyey halyeygii kubadda kolayga ee Mareykanka Kobe Bryant oo ku dhintay shil helikopter oo ka dhacay gobolka California isaga iyo gabadhiisa ugu weyn 2020. Bryant wuxuu ku biiray liiska ciyaartooda ku dhintay musiibooyinka diyaaradeed, halkan ku soo koobi doono. Kow, waxaynu ku bilaabi doonaa Kobe Bryant oo Mareykanka ah, Janaayo 2020-2026. Halyeyga kubadda kolayga ee Mareykanka ee shaqada ka fadhiisay Bryant iyo afar qof oo kale uu ku jirtay gabadhiisa 13 jirka ee Gianna ayaa ku dhintay shil diyaaradood oo ka dhacay magaalada Calabasas ee gobolka California. Bryant wuxuu dhintay da'da 41 sano. Wuxuu ku safri jiray helikopter tan iyo markii uu noqday ciyaaryahan ka tirsan Los Angeles Lakers, wuxuuna ku aadi jiray ciyaaraha, sidoo kalena wuu u soo daawasho tagi jiray. Waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid ahay halyeeyada kubadda kolayga ee Mareykanka, maadaama shan koob uu kula guuleystay horyaalka xirfadleyda Mareykanka ee Lakers. Wuxuu ka qayb galay ciyaarta xiddigaha 18 jeer. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooy dhowr ah u dhaliyay in ka badan 30,000 oo dhibcood intay ku guda jireen xirfadooda. Saala Argentine, Janaayo 2019-2020. Booliiska Ingiriiska ayaa helay meydka Emiliano Sala oo inta ka badan 2 toddobaad la raadinayay markii diyaarad yar ee ku dhacday Najanaalka Ingiriiska bishii Febraayo 8-2019 isagoo ka yimid Faransiiska kula sii jeeda caasimadda Wales ee Cardiff kadib markii uu kooxdaasi ay la soo siixatay heshiisa. Sala 28 jir ayuu ahaa, isaga iyo duuliyihiisii Ibiston oo 29 jir ayaa mar kale fiiriyay kama baxay magaalada Nantes ee galbeedka Faransa, halka ilaa waqtigaas uu ka ciyaarayay weriyaanka Argentine, waxaana ay u safrayeen Cardiff si ugu biiro kooxdiisa cusub ee Wales. Laakiin diyaaradda ayaa mar qura hawada ka baxday. Maamulka ayaa waxay hakiyeen bilowgii baado koobka diyaaradda ka hor inta aanu markii dambe dib loo helin. Shilkaasi uu ku dhintay Sala waxaa kooxda laga qaaday 17 milyan oo euro kooxda Cardiff. 3 milkiile Alasar, Oktoobar 27-2018. Vija Zirndababa oo 60 jir ah oo ahaa milkiilaha kooxda Ingiriiska horyaalka ku guuleysatay ee Lasar ayaa shil diyaaradeed ku dhintay isagii 4 qof oo kale oo la socday diyaarad helikoptera uu lahaa sababo aan la garanaynin, iyo sidoo kalena soo degitaanka garoonka Lasar City ay ku ciyaartay gudaheeda. Diyaaradan helikopterka uu leeyahay milkiilaha kooxda Focus ay teelan u dhashay ayaa burburtay kadib ciyaar ay la ciyaarayeen kooxda West Ham ee ka tirsanayd wareega 10-aad ee horyaalka Ingiriiska. Waxaana ku dhamaatay barbaro hal iyo hala. Milkiilaha kooxda ayaa markii uu kooxdiisa uu ciyaar u soo daawasho tagaya garoonka King Power Stadium wuxuu soo qaaday jiray helikopter gurigiisa meel aan ka fogeyn ayuu ku yaalay. Goob joogayaal ayaa waxay u sheegeen wargeyska Ingiriiska ka soo baxa in diyaaraddu daruuruhu ay gashay soo degitaankeena ay ku adkaatay. Waxaa sidoo mudan in milkiilihii kooxda oo lagu qiyaasay inuu leeyahay bilaayin dollar inuu hadda la wareega walaalkii. Xulka kubadda cagta ee Zambia 27 Abriil 1993. Shilkan wuxuu ka mid ahaa shilalka diyaaradeed ee ugu weynaa ee ka dhacay dunida. Diyaaraddii ay leeyihiin ciidamada cirka ee Zambia ayaa burburtay, waxaana ku dhintay dhammaan 30 rakaab ay ku jiraan 18 ciyaartoy iyo xulka qaranka kadib markii ku burburtay badweynta Atlantic ee xeebaha dalka Gabon wax yar uun kadib markii ka soo duushay magaalada Libreville ee dalka Gabon kadib markii ay ku degtay si ay shidaal ugu sii qaadato. Xulka qaranka Zambia ayaa ku sii jeeda dalka Senegal si ay u ciyaaraan isreebka koobka adduunka 1994 lagu qabtay dalka Mareykanka. Waxaana diyaaradda aan saarnayn kabtanka iyo xiddigihii ugu caansanaa ee xulkaasi Guleshey Baywa, maadaama diyaarad gaar ay u raaceen ciyaartaasi. 2022 Zambia ayaa markii ugu horreysay ku guuleysatay koobka qaramada qaaradda Afrika kadib markii Rigoriyaal ay kaga badiyeen Ivory Coast ee final ka dhacay Libreville oo dhowr kilomitir u jirta goobtii shilka uu ka dhacay. 5-aad, kooxda Jabucoanse Brazil, December 7, 2016. Waa magaca koox reer Brazil oo u socota ciyaar ay la ciyaarayeen koox Colombia iyo Atletico Nacional finaalka koobka Libertadores 2016. Diyaaraddii siday 77 rakaab ayaa burburtay meel u dhow magaalada Medellin ee dalka Colombia, waxaana halkaasi ka badbaaday 6 qof oo kaliya. Dhammaan xiddigihii kooxda marka laga reebo golayihii ayaa halkaasi ku wada geeriyooday.